بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دمانتين بون سلام يا برشد الصوماليات ميلك سجن تيم با وعبد السلام جنتلمان سود هذا أضياد أحمد تعالي وأنك قاعد ورا أضياد بن خو سلام يا سيد أوكلا. دمانتين برقية دمر meelaad joogtaan nuur waan idin salaamayaa walaalayaal. Runtii sidan la wada soconnaba dee amaan media kala soconnayba maanta waxa ka dhacayay gobollada Togdheer, Sanaag, sidoo kale waqooyi galbeed Hargeysa. Warar badan oo saasu naguma seegana, balse cabdisalaan ahaan haddaan ahay markaanu ku urgalay wararka horta koowaad ee gobolkayga aan ka soo jeeday oo Burco magaalada Burco gobolka Togdheer. Runtii horta aad iyo aad baan uga xumahay dadkaana waxaan leeyahay horta istajiya wax kastana qadarka ka weyn, oo qadarka Ilaahay baa wax kastaba ka weyn. Tii alana waa meel kolley waxaanay nimankani qorsheysteen waa meesheeda. In badanna waxaan waa wixii aan ka qeylinayay bay ahaydoon waqti badan aan ku lumiyey inay waxaan sidan u socdaan. Doorashada iminka ay leeyihiin doorashaa dhacday, dadka codeeyay runtii 1 million miyay gaadheen. Isniintii baana la codeeyey oo cod ku dhacay, waxaana la bedelay xalay mooye habeen hore. Nin baana bedelay oo dunidan ama nin baa roga gebigeedaba Soomaali oo dhanna horta bulshada Soomaaliyeed waxay naga wada xumaaday. Runtii madaxda naga xumaatay, laakiin shacabku meelay joogaan ba waa shacab fiican. Majoritigoodu dadka shacabka waa dad wanaagsan, kuwa iminka waqooyi jooga si qurux badan oo gobonimada bay waajibkooda uga soo baxeen oo codeeyeen. Waxaa lagu dul ciyaarayaana waa shacabka. Marka aniga horta cabdisalaan shaqsiyan waxaa burcaimka ka dhacaya si gaaraba ay taabanaysa, waayo labada daamood ee Burco dadku hadba sida u yaqaanaan galbeedka iyo bariga Burco waa labadan kasoo jeedaba. Hooyadayna galbeedka Burco kasoo jeeda ahayba ahaan, aniguna bariga Burcaan kasoo jeeda. Khasaaran lama doonayo, lamana jecli. Waxaa nasiib darraa maanta in raggii 1994-kii dagaalkii 1994 dhacayay ee dhinacna abtiyaashay ku dhimanayeen, dhinacna adeerraday ku dhimanayeen, tani maanta waxay xasuusinaysay ilaa caawa oon aad iyo aad ugu xumay 1994. Waan yaraa malaha 12 meel ahaa inaan jiray waan filayaa. Ninkaa iminka uu wax qaribayay ee Saleemaan Gaal yidhaah beenaal markhaatigiisu fogaya, waxaan u soo taagnaa anigoo yar oo dagaalkii 1994-kii uu isagu wato oo dabcan halkaa hudheelkaa Tawali la yidhaah ee Burcee laamiga Oktoobar uu isagu ciidanka kala hagayo dhaqaalaha bixinayo oo uu yahay wasiirka maaliyadda oo ku dagaalamayo leey gar iyo gar daraba dagaal baan ridin. Nimankaasu galbeedka Burcaan la dagaalamayna, kuwa lala dagaalamayna waxay ahaayeen aniga dhinacay gun baahan. Marka horta reer tolkay waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu xumahay cuqubadaasuna meelina gaadhsiin mayso. Maantana haddii cuqubadii laftigeedii lagu soo celiyo waxay samada kuma hamaada karis xun iyadana wax kula, ninna nin kama dheereyn karo, nin nin kama xoog badna. Ciyaalka yar raaye dhashay Allahu musta'aan 1994-kii ama wixii ka dambeeyey ee 1980-dii dhashay aan xabadba maqlin, in maanta haddana xabad laga dul rido kii marka horeba dadkiisii intii soo hadhay ee markii dagaaladii laga soo bogsaday dagaaladii hore ee iyagu laftigood iska ehliga ahaa, oo haddana maanta uu halkii ka wado horta uu waa mid subxaanaleh. Uu waa nasiib darro dadkaa ku dhacday. Nasiib darradana waxay noogu wacan nimanka soo taagtaagan uune anagu maxaan cunaaga sagaashan jirada ee meeshana dhaafila ubad iyo duni iyo Soomaali iyo waxay ka fikirayaan iyo bilaadansnimo midana aan noqon. Waxaan markaa walaal idin siinayaa horta intaanan warqadahan la istaamariyey iyo halkay ka yimaadeen iyo qorshayaasha aan siin wixii galabta ka dhacay Burco. Burco maanta markii la maqlay dabcan wada shaqayn la-aantii habeenadanba jirtay ee ku dhacday xisbigan wadani oo sidan la wada soconnaba codadka si saxa u helay, balse dee dhaqaalihii la isticmaalayo inuu Sicid meesha marayo oo DP Wall meesha marayso oo Saleemaan Gaal uu taladiiba saacaddan la hadlayna talada gebigeedaba Soomaaliland ba Saleemaan Gaal ba hayo, dalkii wuxuno meeshiiba waxay noqotay Iran oo kaleba, waaba tabtii Iran ba waxaynu ku naqan laba madaxweyne, waa madaxweyne kale oo qarsoonba iyo aamine waris. Bulshadii markii halkaa maqashay warkaasu soo gaadhay mudaharaadada dhacay. Mudaharaadadii horta
الحمد لله رب العالمين دعوية الروس هلوين جران لكن سر دمشو ما يدعين إلا هذا إن كستو إلا إمي كذا ساعدا الله ليو مدهرات دي يكعدون كي أو برعك صعدا محاولي بدر سليمان قال وحو أمر كو بحي أمر هدي سوانين صعدا وهبين كدو تبحني شنان كعيدا مذا هو تاني ليدان سيلاي وحي الورس كام وحكا سكف دادرا ورنو وحي تاي ninka la yiraahdo Silayo Salaaman Gaal uu ka baqaba Salaaman Gaal ninka la yiraahdo meeshu soo galo isagii musabbiix haday waliba jiibta iyo jaanta isla helaan waxa soo gudayay halka ha ka sugina cadaalad iyo nabad iyo waxa inay waxa soo dhacaan ha ka yaabina ninkaana horena waniga xalada dabcan idin ku sheegay lahaa nin deemal ah reerkaygaayo waligii bay laayna calaab korkii madaxweyne ku xeynka ahaaye dawladdi maxamed saadra ninka ma cangagsan reerka ma soo marin xaladayga raalihaada halmaan hadalku ma jiro mar aan ka hadlay Ismaaciil Miro waxaan idhi airport-ka lagu magacdaray laas aanu doon maanaya mar dambaan arkay community-da inta badan ma yeego airport-kaas waa kabo hoole sorry oo halmaan baahad markaan lahaa airport-ka Ismaaciil Miro waa ka booholi ku yaal oo arab dheer oo ninkii u gabeeyay day awaadi lahaa rag oo kibirka waa lagu kufaa ka hal ogaad waa gabaygii day arab dheerna deenina anaga oo kibriyo isagoo laftigi soo cadaalad darro sameeyay cadaalad darradana ilaahay baa naxib oo ilaahay dulmiga u diida qofka bilaadan kaana inuu dulmiga iska diido wax allaala waxa maanta habar jiraan mise majority goodu yaan habar jiraan oran laakiin ku jibeysan ay u qiraysan in musabbixi ba soo baxay kulmi soo baxay cadaaladu ka fugin cadaaladana dhinac ay iska dhigan ruuca cadaaladu hadii inaan tin land forum ku dagaalanay niman kan intee ku samreen niman ka garxay ismaanta way samreen way ku sugeen wixii kulmi wax waalay oo buuqay dalka burburinay in chuuq iyo chaag ma ahayn kuwa laga fidi way xitaa waxa ba ahayna inta qeylinay ama axmed silaayo marba maayada kicinay waxay ahaayeen ba ninkan la yiraahdo ninkan deedanku mujaahid baa u taqaanaa anigu ma dharbaan waan qana musabbixii iyo qoyskiisa ahaan inaan maanta gudub kala ka gashaan oo gudub kala la qaato wallahi inaanay ragannimada meel laba ka soo galeen dadnimadana aanay ku jirin marka aqligaagu u liitaaye horta ragannimada soo baro graalno raguna inay wax soo graan baa qurux badan raggaasu gobanimay muujiyeen maantana way tartameen si qurux badan bay u tartameen laakiin may qabanayeen warqada foojiriin tala soo qaado codkooda la istaamray programme markaa walaal waxa ka dhacay runtii saddex qof baa lay sheegaya meelahaas inay ku dhaawacmeen Salaaman Gaal wuxuu amray ciidamadii bariga joogay bariga ama area-da laas aanada dhulka soo dhac waxa la yiri burcay meedaba imika saacadan waxa kala baxayo is haysta ciidamadii hore u sii joogay burco ee deegaanka ahaa ee kasoo jeeda ama galbeedka burco iyo kuwii barigaba waxaan la isku jiiray war dadka xabada hoos ha ugu dhigina niman gabigoodaba hariilayo oo lahayba ninka la yiraahdo Allaahu Musta'aan ninkan Muusabiix la yiraahdo maandarka lahayba oo iyaguna gariye gardaraba ilaa baashan cadaalad darada lahama marba heeradan isku raacaan niyo baash cadaalad darada lahada xuma ayaa la keenay burco dabana waxa ay ku yiraahdeen kuwii waxay isqabsadeen deegaanka war dadka ee rasaasta hoos loogu dhigin kuwiina way joogaan burcana saacadana la hadlayo way kacsan tahay koonfurta hargeysa kadalik wiinka arkay si gobonimo loo sharaf leh intay ceeriga aba ka soo baxay oo ku halka farriintii soo diray nimankii kale iyaguna reer ceeriga aba ay garxad si halka degana warkanina war cad buu ahaa ilaa maalinta bal waxaan idin siinayaa macluumaad baan ka siinayaa si doorashadu u dhacdo ama sida codka loo wada haystaba war goob kasta oo laga codeynayay waxa fadhiyay saddex inan oo muraaqibina oo midba xisbi ka socda mid cid ka socda mid wadani ka socda mid kulmiye ka socda iyo qof ka socda xubin ka socota commissionka sidoo kale xubin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada amniga ilaalinaya sanduuq kasta markii cod bixinta dhamaatay halkiisa inta lagu tiriyay inaan kasto muraaqiba codkii xisbigiisu helay gacanta ku haysta waanu hayaayo dawahay maxaa dhacay horta meesha la hado Hargeysa ama Waqooyi Galbeed muraaqibintii oo dhan gebigoodiiba banna waxay xidheen bal lacag bay siiyeen sanaaduuqdii la isku ogaa ee inan kasta wadanimika codkiisi uu garanayaa toos baa loo haystaa meesha la hada gebiilina iyadoo bay ku galgasheenba oo gebiilina dee maashaallah dee waxa dhacday maashaallah maba odhanaya halkaas waxa bay noqotay weydii arkay ninkii xamseeyay uu ahaa kormeerka guud uu ahaa xisbiga wadani gebigiisaba in la xidheeba oo taayada hadalkeeda badaaba oo wixii ka soo baxay mar dambe oo tii la soo daayo si loo doon laga yeelay okay xisbigan kulmiye la yiraahday Axmed Silaayna hal mar bay doorasho qabteen waxay ku caanan jireen daahir riyaalo aabiyada muraadeed ahaa ee halka meelahaas oo ninka raga weyn wax loo qira
marnaba kamay suuro galin wuxuu silaayo sameeyay daahri alekayn never mu sabayn marbu doorasho sameeyay golihii deegaanku doorasho ka sameeyay axmed silaayo xaqsoor wuxuu lagu sameeyay waa tii warqadihii aadi loogu codeynayay laga soo riyay dooxa argaysa okay markay halkaa sheekadu maraysay waxa dhacday horta warqadahan baan idin siinaya halka lagu soo sameeyay warqadahan codbixinta lagu codeynayay waxaa lagu soo sameeyay dalka lahda dubay dalkan dubay lahdana shirkad bay imkeen oo soo dirsadeen soomaaliya oo dhanba farabaas ku hayso layidhaahda db world oo hadda ilaa kismaayo kusii socotaba iskama qaylina haddaan nahay dhallinyarada dee soomaalida wataniinta boosaasaan ka qaylin waa naliga hoos qaadi waay waabay qabsadeen berberi aanu ka hadalna waxaan ku canaananaya abtiyaashay ama sideedaba dadkan wadani taageero oo dhanba gidiginbe war markaan alaa ka qaylin aanad kulahayn war berbera nimankan la wareegay ee db world war kukaca war kukaca war balaayay soo wadaan war dadkay madaxay isu gelinayaan war dagaalay wadaan juuq baad noo dhowid waxaaba ka kaale warqadahan walaal markaa waxa dhacday warqada hore u yaalay oo shirkadan dubay ay diyaarada ku keenstay baa markii sanaad duuqdiiba hargeysay isugu timi labadii habeen ee ugu dambeeyey warqadahaasaabaa lagu bedeshayba dabcan oo lagu darsaday amarka ugu badanna waxa bixiyey maantana waa if berina waa akhiro axmed silaay uu ku dhiiran waayey in commissionka lala hadlo la yidhaahdo lacag ka qaatan ninka waxa soo galay waa ninkii nin sheegayay habeen hore xalay mooye habeen hore gurigiisa inta laga soo dhaqaajiyey oo gelinkii hore sarkeen silaayey iyo muusebixi wuxuu diiday waxa commissionka ku jira inuu qanaco bal idinku u fiirsada waayo shalay iyo maanta wixii ka horreeyey way iska cadayd inay guusha leeyihiin wadani waxaana wax bedelmeen maantadan aynu ku jirtay ina soo dhaaftay iyo isla shalayto oo shalaytana waa markay subaxnimada uu saleymaan gaal meesha soo galayaba saleymaan gaal amar wuxuu ku bixiyey channelka ciidamadan inuu ciidamada ka soo kaxeeyo bari oo hargeysa iyo meelaha laga baqanayo koonfurteeda iyo burco la keeno waa ciidamadii beriga joogee commissionkana lacag la siiyo mid kastaba 130,000 oo doolar khasab gariyo gardaraba lana soo saaro ninka la yidhaahdo musabbix waxaana taa ku qanacsan oo kuna faraxsan niro la yidhaahdo inuu siciid oo isna lacag la ordaya oo galbeedkaa kasoo jeeda malaaba musabbixii isku faamli yihiin mid maxamuud xaashi la yidhaahdo oo ah raggii 1984 dagaalka ridayey oo isaguna ragga dagaalkaaba warna sidarada dadkaa ku dhacday dee ilaahay dee ummaddaha soo hadiyay silaayo markaa walaalayaal silaayan waa laga adegay nin kastooba ku sii xoog soo toos iyo islaantan uu qaba ee la yidhaahdo aamina waris oo mararka qaar niyo dumarka maan ka hadli jirine laakiin dumarka laftigiinu idinka ku dhiino markaa doontaan habaarbaaba noqotaanoo dee waa laydinku soo habaaraa malaa dunidee iyo aamina waris oo cadeymaheedan aan hayo inaanay meeshaba ka dhaqaaqdaba dhiil hoose la wada galay iyo saleba ninka la yidhaahdo muuse biixi iyo inan kan yar ee inanta ka qaba ee la yidhaahdo baasha morgan talada gebigeeduba kuwaasa ka goodaa gacanta bay ugu jirta commissionkiina wuu idinka arkayey marka idinku lahaa shalayto qaar baa yidhi waa la dharbaaxay lama dharbaaxinee si toosaa loogu hanjabay ninka kudha daacadda ay ku jiray siciid cilmi roob siciid cali muuse buu ahaa ninkii wariye ahaan jiray maanta uu idinka arkayey luuqadiibuu inoo bedelayba khasab baa lagaga dhigay luuqad kale oo tuushalayta ku hadlayay aan ahayn bal iminka mar dhaweed buu hadlayay wuxuu lahaa weli tirintii codku ma dhammaan markii iminka uu hadlay haddana baalkii allahu mustacaan ciro ayay mar dhaweynta soo hadleen waxaad arkaysaa halkan wax in iyagu macal iskhilaafsayinba kii kan u guddoomiyaha ha aaminine ee guddoomiyaha run baan idiin sheegaya anigu war eer dar ilaahayba daacadnimaan idin kula hadlaa reer wadaniyow caawa haddaan dee abti dhaahdana waa caadi anu laba dhinac baa kusoo jeedaa kuwanna dee idin waalayaana waa adeeraday kuwan kalena abtiyaashe ninkan commissionka doorashooyinkae shaaribaha waaweyn leh wax jira ma aha waana qof la laaluushay oo lacag qaatay kaa isagana cadaalada ka sugnay siciid cali muuse ugu dhadhawaa siciid cali muusena waxa lagu war saaxib meeshan wax kalaa ka socday ma fahmaysidi waa kii markaa maanta isagoo hadlayo luuqad kale bay nagula hadlayba degmooyinkiibaa socdo shalayna muxuu lahaa wuxuu lahaa allahu mustacaan waanu soo gebagabaynayna midhkaasna kaana meeshaa ku qabsada amarkaa ugu dambeeyna taasa kaasaa bixiyey aamina waris qof kastoo ama reer hargeysa ama soomaaliyeed uu garanaya hargeysa waxay lahaan jirtay iskuul la odhan jiray women's club oo waagii ingiriiskii mana la dhisay dabcan oo dumarka wax lagu beri jiray iskuulkii maanta iyadaa lahoo dabaq baabay ka taagatayba dabaq ay iyadu leedahay ayay ku leedahayba bal marka d b wall aamina waris oo ku lamaan inankan baasha morgan ee inanta ka qaba baasha morgan waa kanay safiirka ka dhigteen imaaraadka
meel alaala meel uu ka soo baxay halkaa inanta uu guursaday mooyaan wax kale oo dhan SNM bayan waa ahayn war haddaad SNM ahaydeen xitaa waxaan weydiinayaa caawa bal su'aal ku SNM war SNM ma waxa uu dagaalamayseen baasha morganna dekeda berbero waxa ku yeesho oo dhiiggiina u daadinayso Ruushiya dawladdii ku burburiseen ilmacaad dawlad baa naga burburiseen oo dawladdii Soomaaliyeed ee burcaad naga burburiseen Hargeysa naga burburiseen SNM ma waxa uu dagaalamayseen baasha morgan haydan xukumo maxamuud xaashina haydan xukumo allahumma istaan ninkan la yiraahdo allahumma istaan ninkan la yiraahdo aamina warisna women's club ha qaadato ninkan la yiraahdo inuu suuciil shirkadaha oo dhan isaga loo furo muuse bixiyo saraakiisha isrim taariikh badan oo kulahaa baan jirin oo gabigiisuba mafia ahana haydan ku amarku taaglay salemaan gaalo martin bis idinku yimiyay sanam oo gabigiisuba ka taliya inuu wax la burburiyo mooy intaasu ma intaas aad u dagaalamaysin talabaad SNM waxay u dagaalamaysay inay laba reer ay allahumma istaan xilka isku wareejiyaan wadaadaan galbeedka ee waqooyiga Hargeysa iyo bariga Burco si qabow ma wada hadlaynaa ma SNM waxay u dagaalamaysay marna habar janaa madax weyn noqonaysa marna saacad musa noqonaya cid dadkana daawadayaal bay noqonayaan oo markay soo baxaan codkooda waa la boobayaa waa lagu shubanayaa taasuna aad yaraday mid haddaad deeq balaysan bal xitaa mucsooyin kale jira oo dadkani aanay arkin warmaanaga waalan sayiga waalan oo lalaha maalintii dhaweeyday lagu jiray in yar koor Saad Cali Shirow wuxuu saxiixay oo DB wuxuu saxiixay free song tikada berbera waa daawaneen waxa soo dhan waxa marka lagu dul sameeyay ad soo taagantay walaal cadaalad baan ka sugayaa ninkana ma isaga inuu tagaba ugu tala galayba waa iska wareereysaa wadani baare waa lagu waad guuleysatay wadani waa run codkii waa lagu sii umadu isbeddel bay doonaa soo taa 7 sano nimankan ay waxyaabaha dadkan nimankan lagu naceyna laba midba runtii laba qodoba xisbigan kulmiye umadu u nacdo laga soo horjeesta waqti koobada sheegan wax leedahay sheegan xisaabta meel ka soo gashay maan la garanayno sheegantu waxa weeyaan waa habar jecelaya habar uu soo siilayay sameeyo wax laado waa waxan roob ku sameeyso sheegan baa ugu magac daray horta waa qodobkaas waa mid waxa kale oo shacabku ay kala doorinayeen shakhsiyadda labadan qof ee tartamaya shakhsiyadda Cabdiraxmaan waa la arkayaa gaal iyo islaamba ummada Soomaaliyeed oo dhan nin ay ka nabad gasho carabkiisa iyo diinkiisa oo aan siyaasiga degin iyo nin afku taagayo kelmadda ka soo baxdaana kelmad qallafsan oo dagaal unsuriyad booga la damqayo aniga waxa sameeyay tusaalahan beri dhaxaso feer khaatum oo ay ku shiriyeen meesha la taleex waa warsugan wuxuu halkaa ka yidhi shirkii taleex ka yidhi kelmad aad iyo aad baan ogaanahay afqaduun bay soo tagen buu afqaduun bay halkaa soo tagen waxa ma sameyn karaan oo markii khaatumo ay taleex ku shiriyeen kelmad kasto ka soo baxna 1994 waan kii lahaa aniga wax dili kara duca qaadan maayo okay maalintii dhawaad oo shaanad qirxinayay markii uu Hargeysa ka hadlay wakiilaha kuwi markuu la hadlay baa halkan ay sheegayeen allahumma istaan ninkii loodin jiray inaan waracaday wuxuu kula hadlay weydinkii maqliyay marka codkii dhulbaanto dhana rumta fiican wadani bay u cudiyeen war dadku ma jin baa yigu xagee codkan ka keenay dhulbaanto wadani bay u cudiyeen ilaa waxaan way soo dagaranaa wax yar habar jira kala badoo badba wadani u cudaysay kirxay soo dhan baa wadani imka ahaa oo u cidaan dabcan u cudaynin samaroon oo dhan baa u cudaysay qabiilkiisana uu barka helay warqadahan inay warqado foojiriyo ku shuteen waa iska cadda laakiin waxaan leeyahay nabadgelyadan idinkaydan idinku jirtaa walaa idinkiina dhaqaalaha haysta ee tijaarta noqdeen ahnaahay ay nabadgelyadan idinku jirtaa nabadgelyada way ka shaqeeyaan haddii ka shaqeyn weydeen salaaban gaali siilayo mar hore waxaan inta samaysan iyo salaab waliba intiina wada socotaa labadan iminka haddu yahay muuse biixi iyo ninkii lahaado salaaban gaal gibigooda waxay labadin dagaalka barriday idinkiini dagaalka barriday 1994 dhibaatada geystay ba hadana maantana dadkii dhibaatada kala ugu sii darayba war aqliga iyo garaadku hayna shaqeeyo salaaban oo go'aannadan ka noqon leedahay commissionkana khasab lacagta qaata lacagta inuu suuid la wardayo iyo lacagta laga soo qaaday gabadhan khadra xayd ee kasoo jeeda oo qabo madaxweynahan Jabuuti Ismaaciil Omar Gil iyo waxan DB World siinay saad ka qaadanaysaan aad dulki ibsin DB Worldna dagaalka wixii la gashay xisbiga laado wadani waayo xisbiga wadani uu ka biyeediyay heshiiskan DB World ay shirkada ay kula wareegtay berbera iyo badda iyo ay marba meel ugu saaxayeen way ka biyeediyeen oo xisbigan la yiraahdo wadani
heshiiska uu diiday laakiin se kulmiye dhimaha waaba kulmiye sheer baa uu leeyahay ba iska daaba inuu la yeesho sheer inuu ogolaaday wuxuu sheer ku leeyahay dekedda berbera TP wall hadaa dad wax maqlayaatiin umad yahay qof kama hadli karo wallahi waa anigu sababtan ugu hadlayaan idin sheegaya taban hadaan Cabdisalaanay habaar bay deemkay ugu soo wadaanay wixii kale dhawaan isla soo dhaafnay ay waan isla soo dhaafnay todoba sano ku xidhayna mana idin imanayba oo halka anaga inay sirdoonkooda todoba sano haduu yimaado Cabdisalaan jitalma sawirkiisu uu yaalla Hargeysa airport wallahi burcan imanaya meelaha kale aniga Hargeysa de musabbixii hadaa de musabbixii oo shaqaysan baan doomalaynaya oo gibiginnu bi idinka musabbixii ka baqo idin haystaan okay hataa umad yahay dad wax maqlayaatiin shirkadan DP oo leedahdo 4% ayay ku leeyihiin si gaar ah ugu leeyihiin qoyska madaxtooyadu san cali shirana in yarbu ku leeyihiin qoyska madaxtooyadu waayo waa inaan kan yar ee leedahdo Baasha Morgan waa islaanta Amina Waris waa Allaah musta'aan een waa xaweeyaan waa silaan oo de madaxweynaha meesha ka ah oo isaguna de kula jiraba oo isaga habeenkiin wax laga seexaba waxa noo seex Saleban Gal oo aan ka marnayn ninkan Saleban Gal gabigiisu ba musabbihi maalintii dhaweeyd ugu dambeysay isna Dubai tagay wuxuu ogolaaday DP wala shis kida inaan wax ka bedelin ba habar ba iska oo hawle helada inoo tuma way dhigaarkii wararlaad ku jirteen beenana markaatigiisu fogaa maalintii ugu dambeysay saacad cal shire free song ugu dambeeyay saaxiib doorashana waa lagu jiray bal iyo uu sheegay inay soo noqonayaan bal sidee buu heshiis ula gali karaa xisbi tartamayo marka xilkiiba ahayn sidee buu tartami karaa oo sidee buu xusay xi karaa yaa yidhi adar maan de habar jecelayo dadka maala yacniga anigu adar lama sheekeyste ay baad ka adigtiin de ayda ragnimada ku jirtaa adar hadii ragnimada idin ku jirto waxaad maashaalla aad oran lahaydeen oo aad ogolaan lahaydeen in doorashadii la idin ka helay marka ogaado ku seexdo ku soo toosa musabbixina khasa madaxweynu ku noqon maayo Saleban Galna si fadhiyay maayo sheekadii horena way dhamaatay dadkanina maalaayacni ku dhiman maayaan habar jecelada mana ku dagaalami mayso musabbixiyo silayna habar jecelada ma laha dhaqan baa la isugu tagayaa marka dambe halkaana waxaan lahay tolkay haddaad waalantiinna de waalnaada oo mar labaad cidna ka adkaan maysaan oo awl horeba inagii burcala isku wareeray markii dambe iniguna yuro waadnay kuwa kalena ayaadeen ood weyne ama tiiba de la ima doontaan ilaa cidna kama xoog weynidin cidna hukan yare mala aad isku haleynaysaanna iminkaba caawadaaba waxa lay sheegay in ciidamadii kala baxeen burco laba la kala noqdeen arabna ku dagaalami maayo musabbixina waanu garanaynaa iyo meeshu degan yahay iyo wuxuu gudayo wuxuu galabo la garanayaa isaga kuwa ku xeeran iyo kuwa la haybtaaba dagaal hadday noqotana aad yar oo la sikin cilmiye cadaalad rana cid idin ka yelamayso dadkaana waxaan leeyahay Hargeysa iyo Reebburcana waxaan leeyahay abtiya istijiye qadarkana aamine waxbana waxaan idinkuna aad isugu sii weynina waana la arkaya cadaalad darada la idinku sameynayo haddaa dee ka boodaana yaal xisbigana haynooga dhigina abtiyaal xisbi reer intaasuna waa iga dardaaran aan abtiyaashay wadani dadku way jeclaan iskada wadani isaaq iskadaaye soomaali nebi maxamed oo dhan soomaali meel lama kala tagin ayaa idin jecel quluubta ummad oo dhan baa la jirtay si qurux badan oo wanaagsanna waxba u wadin gudoomiyaha xisbiga wadani iyo dadka taageero dhan dad bay ahaayeen anigu ku jiray isla Facebook ka bedela reer ay garanayay nebiga Maxamed waa noocaas aan sasana ka waran waraadar baa kan mar horan xidhe wallahi aanu imka live kaas ay ugu jiray ayaa la isid Facebook ka bedesh koorka ma ku soo diraade koorka aanu ku soo dirmay oo lahayd ka bedeli karana wasu wareerena kun marka abtiyashana waxaan leeyahay abtiyal idinkuna isirada jiya oo ka yara daaya hadalka yara reeraysan dhaqankay tagaysaayo Saleban Gal iyo Silaayi iyo inaa Suuciid iyo hadii ay musabbixi iyo qaab siyaasadeedsan iyo shirkadan la yiraahdo DP oo la lacag tisinaysa hadii ay la timaado qaab tii tuugaysi iyo siyaasadeedsan oo ay xeerarkii doorashada laga baxo xeerkii dhaqankay tagaysa isagana laba ka xeeran qabiilna qabiil ma oran karo aniga dabcan dadka madaxa ka haysanayo anaga laynayno oo waxaas uma shaqeynayaan waanan aad iyo aad noqono xumahay qofka dee isagu qabiil wato aday ku taala anigu burca burcaanahay burca dhalad
labada dhinac ee burcaba ku soo jeeda ka xanuusanaya bariga qura eegayowna adigana rumaan ku sheegaya weynigii sugin maxaa dagaalka muxuu ninka nabada diidow maxaa dirirta koogta war sunigii sugin annaga cid ka adkaanay markii aan burco dagaalku dhacay ee aynu dhinac iska wada marnay sunigii maxay yiri waanu guuxin hotelka annaga miidkeena halkaa la waday ee manin maan ka adkaaday markii doomaanay loo soo bariin nabado innaga xitaa guriyeen in oran lacagta ee laluushkan ee laga qaadin online markan yiri waxa soo guurinay waa roo intan oo gurigay sida adeer hadaba habar jiclayo saacad muso aniga dhinaciina aakharna dhigmaayo saacad musaani waxba kama galin nikad wali kareysan wala in raaciye laakin habar jiclayo waxaan leey wuligin be godo baas ka qaatan war rag baad aan tirtin ama dagaalama oo ahan le laakin illa maanti silayo talada idin qabtay iyo salaabangal kub cagaar loo leeyay miinay ka durdurin godobun baynu qaadanayn kalshaalaan ka qaadanaynay 94 baynu qaadanaynay waxaynu qaadanaynay allah musta'aan waa jimci walaale waa jimci aanu jimcaha waxba kama galin dadkaasan day wacdiyeeyaan day dagaal baa u diyaar yihiin waxba korayaan ba khasaba kulmiyo ku soo fuulayaan warada dagaalka adigaaba yaa kaagad nag wixinu dumb harag baynu wada saarnahay marka dagaalkan aad leedahay dagaal buu ku fuulaya yani kan dagaalka doonaya kan kala muxuu yahay kan kala ma faruub rukusta daday dagaal dhaco adigana khasaara ku dhacaya kan kanana khasaara ku dhacaya xaaladda hal dad jeeban la yahay dagaal wiil baa ku dhasha wiil kuma dhin wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho ninna ninka ma xoog badna khasaaruna wallahi wiinagu wada dhacaya marka waxaan leeyahay umada halka ku nool ee abtiyaashina waxaan leeyahay abtiyaal idinkuna baasha reer ka dhigina dabcan de idinka aba dad badan la socday kuwan kala reeray waxa isku soo koobay waxaan leeyahay nima yahow niga joojiya walaadan aadimkan loo baahnayn ee weliba nimankii dhagaraysna wuxuu dhimi adigaagii doobta lahaa ee dibdaabyada geystay baan weliba doona ogolayn nimankiinii hore dhibta uu geystay horumar labaad ha geysanina taariikhdu way isqoraysaayo raggii 1994 dagaalka riday baa 1994 kii mar labaad umadda ku celinina dadkan talabaad bal waxay isdhaafinayeen xitaa waa la joogay waa la ilaalinayay maxaa dhowrkan casha gaadhsiiyey dadkan hal milyanba may codayn marka ummadda waxaan leeyahay ku nool caawa jimci kulley waanu duceynayaa allah raxmaanka toofiiqda ha waafajiyo allah raxmaanka aynaga kala qaboojiyo ilaahay kuwana anaga soo qabto dagaalka iyo dhibaatada wada salaamaanna waxaan leeyahay ruux aanad samaynaysin niyo qof kastaaba uu ogyahay waana lagula socdaa ilaa janankanaad taanina waxaan leeyahay dee salaamaangaal madaxweyne maahe madaxweyne jiray ha qaadanin dabcan talooyinka uu ku siinayo iyo go-aanadan degdegaad qaadanaysid adiga ku dhahdo haybaatoo waan ognahay inaad madaxu meeshu marka horeba qabiil bay baashan qabyaalad lahdana waa basal way sii dhilantaa iminka waxay maraysaa laba yaroor heer oo dabcan waa meel yaroo hoose sii maraysa ka daaya baasha reereysiga baasha hadday cadaaladda ay cadaalad waxba ku yimin waayaan waxba adeer looma baahna inaydun warqadahan yar ee aad ku codaysanaysaanna aad ku darsateenna in dubay lagu soo sameeyey oo ay foojar yihiin qof kastaaba wuu la socday wuu ogyahay marka walaalay aad iyo aad baan uga xumahay waxaa burco inkastoo dabcan aan mar labaadna ducada ugu celinayo waayo caawa burco way kacsan tahay saddexdaa qof baa dhaawacmay laakiinse kacdoonku wuu jiraama waana kii guddoomiyuna hadlay dee britana bal waxaa la arki doonaa waxay ku hadlaan nimankan loo xil saaray inkastoo anigu aanan kuwaa ka sugaynin cadaad waayo caawa uu dafiray wax cad oo saxab uu dafiray markiiba kii guddoomiyaha commissionka ahaa warqadahanna waa warqado dhaba oo xaqiiqa weeyaan oo sugan warqadahan wax la isku daamariya marka ummadda ilaahay waxaan leeyahay meel ay ku sugan tihiinba jimco wanaagsan hana loo soo duceeyo dadkeenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeenna halkaa wada jooga ee burca jooga siiba aniga gaar ahaan halaygu soo duceeyo dadkaygii oo labada dhinac ee burcaba maashaa dee aan ka soo wada jeedo oon aad iyo aad uga warwariyo oo ay taabanayso waayo burco waa magaaladeedii waa meeshaan ku dhashay waa meeshii hooyaday kasoo jeeday aabahayna kasoo jeeday waana magaalada dabcan waana magaalo sensitifa balse dulqaad badan laakiin se haddii lasoo gardaraysto oo loola yimaado iyo sool iyo sanaag iyo caynba walaal oo loola yimaado dee wax ka baxsan anshaxa caadiga burco way kulley sensitif weyaan burco waan isoognahay reer burco maasha allah war adeer hebel baa guleystayda maalayacniga looma baahna hadduu guleystay dee cid wax xukumi karayo cidna cid khalad adeer iyo xoog kuma xukumi karto marka ummadda waxaan leeyahay walaalayaal dadkeenna aynu soo ducayno oo aynu insha allahu tacaala nimankaana in ilaahay inaga qabto soddonka sanona soo hortaagnaa 27 sano iyo 27 sanaba
dhibaatada iyo dagaalka uu soo taagan ee waaweyn ee aan xishoonayn ee dabcan ummadii madaxiisu gelinayay. Waad arkaynay wixii socday dhowr ilaa tan cashaba waxay ahayd uun intaasun bay socotay, laakiin dadku way dadaaleen. Dadkuna maasha allah waa dad wanaagsan oo si qurux badan oo gobonimo leh oo sharaf leh ayay sameeyeen. Ilaahay aydan karaamiyo dhammaantiinba. Asxaabteeda wixii akhbaar ee dambana haddii ilaahay ka dhigo waan idin soo socodsiin doonaa insha allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.